waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartan la daawanaysa meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bilaabay siyaasad kulul oo ula ciyaaraya axmaarada iyo maleeshiyaadkii Faano oo kala jabay, iyo gobollada axmaarada qaar gaar ahaan Gocham oo ku dhawaaqday inay madax bannaani ka qaadanayaan maamulka deegaanka axmaarada. Intiisa kale waxaa kale kusoo qaadanaynaa barnaamijka TPLF oo la sheegay inay qorshaysay weerar xooggan ay Eritrea ku qaadayso, kaasi ujeedadiisu ay tahay baa la yidhi in ay ku qabsato mid ka mid ah dekedaha Eritrea. Qodobada iyo qodobo kaloo caalami ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka kusoo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee taliyaha ciidanka Itoobiya Jeneraal Berhanu Chula iyo taliyaha ciidanka cirka Yilma Mardeesa ayaa ka degay magaalada caasimada u ah Beeneshaan Gulgumus ee Asoosa. Ujeedada safarka ay ku tageen Asoosa lama sheegin, laakiinse xaaladda deegaankaasi ayaa ah mid mar walba colaadaysan, iyada oo wiiggii hore la sheegay in jeelka weyn ee Asoosa ay ka baxsadeen maxaabiis jabhadda Beenishaangulka ah. Wararka qaar ayaana sheegaya in halka u tageen iyada oo haatan la bilaabayo dadaal nabadeed oo xukuumaddu doonayso inay heshiis la gasho jabhadda Beenishaangulka. Haddaba arrinta yaabka leh ee dad badan isweydiinayaan ayaa ah diyaaradda ay wateen labadan taliye ayaa la sheegay inay ahayd diyaarad gaar loo leeyahay oo ka tirsan shirkadda la yidhaahdo Transnation Airways, waxaana iska leh bilyaneer Itoobiyaan ah oo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Al Amuudi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waa maxay sababta ay haatan labada taliye u qaateen diyaaraddaasi sida gaarka ah loo leeyahay, iyada oo Itoobiya ayna ognahay ciidamadeedu inay leedahay ciidamo cir iyo diyaarado kala duwan oo markaasi miigag iyo moogta diyaaradaha kale dagaalka ay leedahay, kaasi oo markaasi ay isticmaali karaan ciidamada cirka ee Itoobiya ay isticmaalaan oo taliyayaashana ay markaasi safarkooga u qaadan lahaayeen. Haddaba sababta ay haatan aanay u qaadan diyaaradaha ciidanka Itoobiya ee diyaaradan shirkadda gaarka ay leedahay ay u qaadatay ayaa dad badan isweydiinaya, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in ay markaasi ka bacoobeen oo ay ka cabsadeen diyaaradahaasi in la soo rido, maadaama deegaanka Beenishaan Gulgumus yahay deegaan had iyo jeer colaadaysan. Marka waxay ka cabsadeen baa la yidhi ay dadka qaar sheegayaan markaasi in la soo rido diyaaradaasi dagaal haddii ay ka haystaan. Dhinaca kale, waxa wararka qaarna ay sheegayaan in astaantan haatan diyaaradda shacabka ah ay taliyayaasha ciidanka Itoobiya u qaateen ay tahay astaan nabadeed, si markaasi deegaanka Beenishaangulka ay haatan u muujiyaan inay nabad u socdaan. Si kastaa ha ahaatee, haatan waxaa la sheegayaa in ay markaasi haddaba ay soo dhoweeyeen maamulka Beenishaangulgumis, ujeedada safarkaasina xukuumaddu may shaacinin ilaa inta waqtigan aan ku jirna ee aan warka duubayno. Waagaag dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay haatan in uu gebi ahaanba jabhaddii axmaaradu ay ku faanaysay ee Faano uu haatan kala jajabiyey, sidii uu awalba u burburiyey jabhaddii ay oramadu lahayd ama kooxdii dhalinyarada ahayd ee Qeyr oo kale u kala furfuray oo kale. Ayaa haatan la sheegayaa in axmaaradana uu haatan markaasi u isticmaalay siyaasad, oo Faano ayaa haddaba haatan laba u kala jabtay, waxaana ay deegaanada qaarkood sheegay in haatan in madax bannaani qaadanayaan sida deegaanka Gocham. Waxaana haatan Faano u kala jabtay faanada Gocham iyo faanada Gondar, labadii deegaan ee ugu waaweyn ee axmaaradu ay lahaayeen weeyaan, ee markaasi ay rugcadaaga ah ee weligoodba soo jiray boqortooyooyinka, xitaa ay sheegtaan axmaaradu ay markaasi ku salaysan yihiin. Labada deegaan ee Gondar iyo Gocham ayaa horta loolanu ka dhexan jiray, laakiinse marka la eego dibadda way u midaysnaan jireen. Haddaba beryihii ugu dambeysay ee inta Abiy qabsadayna Gondar iyo Gocham way midaysan yihiin, oo markaasi axmaar oo dhan inay midowdo ay had iyo jeer markaa isku dayaan. Haddaba howlgalkan ugu dambeeyey ee xukuumaddu ay qaaday ee markaasi Faano lagu ugaadhsanayay ayaa la sheegay markaa inuu haatan u saameyn weyn ku yeeshay oo axmaaradii ay markaasi kala jajabayso. Waxaana haatan loo kala baxay markaasi Gondar iyo Gocham. Waxaa
bilaabmay dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi loogu magac daray dhaqdhaqaaqa xoriyadoonka markaasi gocha, kuwaas oo haatan ay doonayaan inay gocha markaa ka madax banaanato deegaanka xamaarada intiisa kale, iyagoo xitaa samaystay markaa calamo ay markaa baraha bulshada haatan lagu soo daadiyey, kaasi oo u gaar noqonaya bay dhahdeen deegaanka gocha. Haddaba sababta ugu weyn ee khilaafka waxay isku haystaan maxay tahay? Waxa weeyaan sababka ugu weyni waxa ay markaasi ku doodayaan faanooda Gocham in ay faanadii kale Gondar ay kaga baxday halganka ay sheegeen markaasi inay kula jiraan dowladda Abi iyo moogata ciidanka lagu soo duulay bay yidhaahdeen. Oo markaa waxay leeyihiin tallaabada adag ee ay xukuumadda deegaanka xabaarood ka qaaday maleeshiyadka faano ee markaasi Gocham ayay leeyihiin markaa maxay Gondar markaasi qolyihii faanoodii joogay ay u soo gurman waayeen, ama maxaa xitaa iyaga tallaabo looga qaaday saa darteed waxay sheegeen markaa in loo kala eexday oo khidad laisla ogaa ay ahayd Gondarna markaasi faanoodii degeleedna ay ku daawatay oo aanay u soo gurban bay yidhaahdeen qolyahan gocha markaasi lagu xirxidhayay oo ilaa 5,000 oo qof laga xirxiray. Haddaba Gondar waxay sheegayaan markaasi in ay ku daawadeen oo xitaa inay mudaharaad iyo sameeyaan bay hayd bay leeyihiin oo way ka fadhiisteen oo way nooga fadhiisteen bay leeyihiin. Saa darteed haatan axmaaradii faano laba ayay u kala jabtay, Gondar iyo Gocham bay u qaybsameen, waxaana haatan lay sheeganayaanba in Gocham ay goosanayso markaasi calankaasi ayay samaysteen. Dhinaca kale waxa xusid mudan wiig yacni soo dhaafnay inuu hadlay faanooda Gondar ninka hogaamiye ee Mesfil la yidhaahdo, kaasi oo sheegay in haddii ay xukuumaddu isku dayday inay farax la soo gasho faanooda Gondar inay markaa farax kaga guban doonaan, laakiinse tallaabadii adag ee laga qaaday qolyahaasi Gocham dee wax may sameynin wax mudaaraadiya iyo wax dhaqdhaqaaqiya. Saa darteed ayay kooxaha Gocham markaasi ee uu hogaaminayo ninka layidhaahdo Samina Kasi ay markaa u sameynayaan ba layidhi inay ka go-aanay doonayaan Gondarkaasi oo cadaawad ayay halkaasi ka qaateen. Si kastaa haatee, dadka bilatariga falanqeeya waxay sheegeen haatee inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed siyaasadiisa uu doonayo inuu ku kala qaybiyo oo faano jilbaha ugu dhufto inay u hirgashay, iyada oo haatan markaasi maleeshiyadka xamaarada ay ku faanayeen ay haatan burbur ku dhigtahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in deegaano kale oo haatan iyagu dhaqdhaqaaq wada oo Gondar laftirkeeda ka tirsani in ay jiraan, kaasi oo agaawaha iyo markaasi qolyaha qiimadka loo yaqaano iyaguna ay dhaqdhaqaaqiyo ka wadaan markaasi Gondar. Saa darteed ayaa waxay qolyaha Gocham jooga ay ku eedeynayaan inay markaasi ay salka ku hayso kooxahaasi markaa jabhadaha ah ee markaa iyagu axmaarada inteeda kale kasoo horjeeda. Waagaag dhinaca kale waxaa jira warar la isla dhexmaray oo warbaahintu ay baahinaysay maalmihii ugu dambeysay, kaasi oo la sheegayo inay TPLF qorshaysatay inay weerar xooggan oo ay ku qaadayso Eritrea. Ujeedada ugu weyn ee haatan ay leeyihiin ay tahay baa la yidhi si ay u qabsadaan mid ka mid a dekedaha Eritrea, waxaana haatan la sheegay ololaha xooggan iyo dagaalka ay TPLF bilaabayso inay ugu tala gashay markaa in damac ah inay dekedaha Eritrea qabsato qayb ka mid a, sida oo kale ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan oo ay xilka ka tuuraan asayaas afaweerki, iyada oo markaasi badi kooxaha markaasi Eritrea xukuumadda taabacsani ay arrintaasi ku eedeynayaan. Haddaba guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo maanta hadlay ayaa sheegay arrinkaasi inaanay waxba ka jirin oo haatan aanay TPLF doonaynin olola ay ku doonayso inay ku qabsato dekedaha Eritrea mid ka mid a. Waxaanu sheegay inay taasi tahay dacaayad iyo brobogaanda ay samaysanayaan xukuumadda Eritrea oo ku sheegay inay dhiig ku maydhatay xasuuqii ay Tigray ka gashay si ay u doonayso markaa inay ku ileysiiso caalamka ay la soo baxday kaar cabasho ah oo sheegaya markaa inay TPLF qabsanayso mid ka mid a dekedaha Eritrea oo weerar xooggan ay soo wado, taasi uu sheegay inaan tahay waxba kama jiraan, laakiinse waxa uu sheegay in ay tahay cidda weerarka soo wada iyo markaasi kusoo wajahan Tigreega had iyo jeer sida lagu yaqaanina awalba soo weerari jiray inay Eritrea tahay buu yidhi. Haddaba waxaa xusid mudan in dhowr maalmood ka hor ama maalintii madax banaanida Eritrea la xusay 24 May ay TPLF baaq ay soo saartay ay ugu baaqday markaa dadka Eritreaanku inay kacaan oo TPLFna ay markaasi taageeri doonto oo halgal xoogan ay bilaabaan oo afaweerki markaa oo ku tilmaameen inuu dhiiggii dadkii Eritreaanka shaqayo ay iska qabtaan bay yidhahdeen, waa si hadalka u dhigeyna. Haddaba arrintaasi iyadoo ay ku salaysan tahay ayaa markaa Eritreaanku haatan waxay bilaabeen inay yidhaahdaan TPLF waxay damacsan tahayba dekedaha Eritrea mid ka mid a inay qabsadaan, iyada oo taageere ay ka helayaan bay yidhahdeen reer galbeedka.
marka ma sii magacaabin wadamada kale ee markaasi sii taageeraya cidda ay yihiin Maraykan iyo Yurub iyaan cidda kayimi sii sheegin. Laakiinse dadka militariga falanqeeya waxay sheegayaan in haatan ay Maraykanka u jeedaan marka oo ay sheegeen TPLF ku soo bacaynayo si ay afaweerka xilka uga tuuraan. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka intaas uu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.